sanadguurada 76-aad ee aasaaska ciidanka booliiska soomaaliya xaafilad lagu dabaaldegayey ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. ciidanka booliiska soomaaliya oo ah ciidanka ugu facaweyn jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa la unkay 20-kii bishii Diseembar sanadkii 1943-kii, 70 sano ayaana kasoo wareegatay aasaaska ciidankaasi. dabaaldegyo, dhoolatus iyo gaadakaciyaar ayaa ciidamada qaybahooda kala duwan ee booliiska soomaaliya ay ku soo bandhigeen xafladii lagu dabaaldegayey 76 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska soomaaliya, waxaana ay wateen gaadiidka gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku howlgalaan ciidanka booliiska soomaaliya. xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda soomaaliya, safiirada caalamka soomaaliya u jooga, iyo qaybaha kala duwan ee shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa ka sheekeeyey waajibaadka shaqo ee booliiska. taliye xijaar ayaa sheegay in booliiska loo tababaray ilaalinta shacabka, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, loona carbiyey dhowrista xuquuqda aadanaha. walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyaga saldhigu ah, sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda. tababaradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ba leh, ilaa heer jaamacadood leh ee la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale ayaa u hambalyeeyey ciidanka booliiska soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegay aasaaskooda islamarkaana ay kasoo wareegatay 76 sano. dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska soomaaliyeed gaara muddooyinkii ugu dambeeyey. waxaa xusid madan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeelaynta ummadda soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda ururinta cadeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha isku filnaanshaha booliiska soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Abdixasiis Ibraahin Axmedokay, TV Universal, magaalada Muqdisho.